walaal runtii hadaan gabadhan horta ay aga dabeecadeeda waa gabadh iska degan miskiina runtii in aan saas oo dhan u hadal badnayn abbaay say soo hadalkeeda markaad si caadi ugu fiirsato naxariis baad ka dareemaysaa hadal kulul asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu soo dhawa asxaabteeda kaalinka malkasta adduunka joogtaan oo walaalkiin xamse muxsini mar labaad fadlan chanelkayga haddaa ku cusub tahay halaawin inaad subscribe saarto sidoo kale videogana aad like saarto lana wadaagta asxaabtaada aad iyo aad baad umaadsan tahay maanta iyo muuqaal cusub maanta muuqaalkeenu muxuu ku saabsanyahayse muxuu yahay horta intaana maanta muuqaalkeena u dhexgelin dhammaan asxaabteyda ka heshay barnaamijkeena dheeragelinta aad iyo aad baad umaadsantihiin boqol jeer waan jeclahay markasta wixii idin dheeragelinaya idin anfacaya waxtarna ka helaysaan inaan idin soo gudbiyo markasta waa jeclahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin commentiyada quruxda badan aad ila soo wadaagteen runtii aad baan ugu helay anigana dheeragelin baydin tahay idinkana sidoo kale wax badan baa ka faa'idaysaa insha allah barnaamijkeeni aan samaystaagi doono waana soo gelin doonaa adii marba sidii aan u haleelo waxyaabaheena kalena waa iska wadaranaa ma istaaganin nagu markasta waxaynu nahay kuwii hore u socda insha allah maanta waxaa rabaa inaan reaction ka soo bixiyo barnaamijka ay soo saaraan astan tv waxay keeneen barnaamij inaba caadi ahayn anay markaan runtii daawaday aad iyo aad baan uga helay barnaamijkan waxa weeyaan waa brankii run ah lama dhihi kare kani waa been iyo waa maraata iyo wixii lama dhihi karo kan waa brankii run ah waxaana lagu eegayaa dabeecadda ay leeyihiin fanaaniinta qaar ka mid a runtii dad badan oo muqdisho jooga oo fanaaniina ayaa barnaamijkan lagu soo sameeyay bal caawa eegaynaa waxaa lagu sameeyay xaawa degan barnaamijkii ugu dambeeya anig kolay dhexdaa kasoo qaatay asxaabtayga raalli ahaada dad badan baa isoo sheegay wuuli waan jecelnay inaa kasoo hadasho saa darteed baana caawa kasoo qaatay marka barnaamijkeena bilaabanayna reaction oo ka bixin karana intii aynu awoodno kolay videogooda aada buu dheeryahay laakiinse intii muhiima aynu kasoo qaadanaynaa taawasha waa ramadaan kariim waa kula caam waantoon bakhayr ramadaan kariim mar kale kusoo dhawaada barnaamijka qaraaxa oo nagu talagalnay in aan ku fiirno dulqaadka fanaaniinteena annagoo intooda inta badan aan aragno iyagoo heesaaya oo dhala cadaynaya haddaba barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in aan ku aragno dulqaadkooda inta uu leeg yahay haddaba daawadayaal maanta martidaydu waa fanaanad aad iyo aad u jeceshihiin waa fanaanad aada u degan xaawa degan iyo baaruud iyo abshirzaad waxaa kala qabsan doona barnaamijkan horta sadoo daawatay waxaan u malaynayaa dad cusub inaanay daawanayn balse aad mar hore usoo daawateen barnaamijkan dadka dabeecadoodu say tahay waa la eegaya kulan haddaa meeshaa fadhihi lahaa dabeecad cumadayda meesha waa ku gagaran lahaa laakiinse bal waa eegaynaa waan iska hadlayaa barnaamijkan imika noo bilaabmaya xaawa kusoo dhawow music iyo madadaalo iyo astan tv waa mahadsan tahay mana waa dhowhay aadaa umahadsantiin astan tv waa mahadsan tahay qoftan waa xaawa degan waa fanaanad sidoo kale heesta maxay tahay fankana ku jirta marka caawiyada lasoo barnaamijka ma ogayada adiga asxaabta kamaramaanka iyo wariya iyo waxaasaa isla og bal waxay tidhaahdo maxay tahay waa sii eegi doonaa iyo say uga falcelisa mana waa dhowhay baas dagaalas rabaaba maxaa dagaal durba kaamaramaanku wuxuu ku bilaabaa mar kasta fanaanka la wareysanayo wuxuu ku bilaabaa hadalka koowaad si ay usii xanaaqdo iyadoo maxay tahay wax sii dareemaysa hadhowna caadi la isula wada qabto barnaamijkana loo dhex galo waa mahadsan tahay mana waa dhowahay aada umahadsan tahay adiga wuxuu ku haystaa fanaanada codkaaga gaaban codkaaga kor u qaad codkaaga kor u qaada maaha codkeeda ma gaabna caadina waa maqlaynaa balse laakiin wuxuu uga jeedaa si loogu bilaabo maxay tahay meel laga galo lagaga xanaajiya loo bilaabaya kabacdii hadhow torana looga sii xanaajiyo stan t v kaamarmanada kulli aada umahadsantihin waa dhowahay xaawa dabcan waxaad ka mid tahay fanaaniinta ku nool magaalada muqdisho marka laga hadlayo fanka kuwooday lagu tashto ayaad ka mid tahay bal xoogaa yar waxaad nooga sheekaysaa waa markaad fanka soo bilowday ilaa haddadana taagay
هذا أمها سنتها منو إن هرتوا فنك وحكسوا بلابي هرنا برامج وأنت هني عيق قبتي استان تي في ومرك لبعض إن وحكسوا بلابي سير إيه عم حي تقف تاع حال الله كلي وريس عادي يا سيل لو يرى هذه دي أنا لودرين سين برنامج كونه وحكرسوني يا وشيران مرك برنامج كده عادي قبل الله حكلي كبعدي هذه كس كس بالله بلابي عم يعني يرفع الله سوقليه كبعد عادي مرك دبل الله فشلني حال الله محله ضعنيه بل وإيجنا نبى كرسي سوق هذانا أنا ذكر دعم ربي برنامج كم بلسة أنت أبوه ما أنت رياكشن عكس صبحناها. دي إن برنامج وحها ترتم فنات ويرجلي هم يجاق فنات لهو. برنامج كا وحه السعودية لا يصدق حسن كده بعد. إن وحى إن الله صحري اللي صدق حسن كده صدق بقالي أبفق فاضع هين. برنامج كم دوس وجي تماعي أدي أفر كان عمر كده مصباح ذا أفر قفود أفر تسقف وصباح ذا كمي لها. كلي حافظ كاغو سي يا ما اسكبا اي منو عاد كاغو سي با والله مر كارنتي هو عاد بي واي ميل عيد يدو ويسلي gabad kulul ma hawa gabad iska degan ee runtii qof dabeecad xun oo kalena hadduu meesha fadhiye lahaa waxay tahay markiiba waxaan kala waayo cameraman iska hadlay marba su'aal codka kor u qaad waxaan kala sameey ee turqaadku uu ka dhamaanay fashion turqaadka walla iska dhameeyay waxba lagu ma reebay bal waxa ay walaal soo daay iyo yim ka tusinina waxa tahay أنا أعرف أن هذا هو المكان الذي يحصل على المكان. كبر الميكروفون كده اسكا غاجتني سال كان كو سوخ دانيسا ان ادي ودو جيدا بصدا لاركتان ان يري يربا لوو بلاوي هاجتي وحرب يا قين عاليه قال لك كفي عن عدك مهمه مو قال حوين ما هي هاد سوا عدك بهايه warrintii aanu maxay tahay wari ninka cameraman ka wuxuu leeyahay muqaalka ka fiican codka codkaaga oo si saafiya loo maqlaa wuxuu ka fiican yahay muqaalkaaga qurux badan runtii hadii aad labadaba isku awoodan waa sameyn kartaa laakiin markasta waxa isku daydaa dad waxaa jira daawada oo youtuber raa sidoo kale barnaamij kale sameeya markasta waxa isku daydaan muqaalka aad sameynaysaan codkiisu inuu noqdo cod perfect yah een sidoo kale wada aragtay TV ba laga soo deynayaa maaha een channel koodan yagaale sidoo kale TV ga caadigan oo laga soo deynayaa marka wuxuu leeyahay muqaalkaaga oo qurux badan waxa boqolkiiba boqol ka fiican codkaaga inuu saafi noqdo warantu been u sheegin codkaaga markuu saafigaayo wuxuu ka fiican yahay muqaalkaaga oo qurux badan waa sii soconaynaa nabar Allah madam karani ma noq kale ku noqday ala umalay wala ala noq kale ya iswa يا اسك سفر من هذا زمان يا كنت قاله هذيك انا وحل لك شيء يا واحد انا واحنا وحنا حد سوا وحنا نخرج مرتي حد سوا انت حوغا يروحين على المنتصف خير روحي روحي انت نكبل على بابا هاي بواي حفل ما وصل ماشي بلابا بلابا والله walla runtii aad gabadha nurtaa ayaga dabeecadeeda waa gabadh iska degan miskeena runtii aan saas oo dhan u hadal badnayn abbaay sayo soo hadalkeeda markaad si caadi ugu fiirsato naxariis baad ka dareemaysaa hadal kulul marnaba kuma jiro sidoo kale barnaamijka hore waxaan ku soo daawanay sidoo kale shaadiye sharaf markiiba qaylay la soo gashay meesha buuqbuuq iyo waxaas sidoo kale nin kala jiray isagana iska majaajilaystahay waa barnaamijka lagu soo sameeyey isaga laftirkiisu dabeecad mulaan markiiba mikrofoonku soo qabtay uska saara la gabigeeso barnaamijka 20 mirro socday dadka kala dulqaad badan barnaamijkan waxay u sameeyaan dulqaadka qofka inta eega dadka qaar waxa jira barnaamijka marka lagu bilaabo isla markiiba uu dhamaanay waxa gabagabeenaya barnaamijka qofku inaanu dulqaad lahayn oo samirkiisu yar yahay dadka qaar waxa jira
كنتن مرر شني أفرتن مرر لغو وضيع معناها ما هم برامج كاسلا ديراني كنا لقابنيو لكن معناها كو شرماشي وحاويا نقف كان حرو وحناك وحاك بعد برنامج كوحا قصبة إن أول ديرادو إنتي هران أو كسي ديرادو بل وسيري يغينا وحينا بلا إن وصعن كرمها إن وما سنتها منو برنامج كان فن محمد هاي مركز محمد هذا ما دينا عودكاك ما مقلا تصور محمد هاي ولاش عايز تبرامج تصور ما كسعني سامس انت كسعنا تصور انا والله ورتا محيتي كبده ما لحيتي رنتي مركز ويغو محيتي برنامجكم برنامج هذه كان عيانك ان ادنا وهلي كنت وانا حيسيا وان داودا مركا وصا اسو دعاو نيغا انو سو دعاي مالمو سو غريسو كلا مالنتا سنينتا مالنتا اربعاده يا مالنتا سبت صدخدا معلومات بو سو كلا وانا سوغا ان كلي حمودن انتيرا مخايتي حيسين هانت لو سو قاطي كريا ان لو سمي برنامج كان قراحو لكن برنامج كان وها لو سمي سدو كلا فنانين كلا ان سدا اني سان ملينيو ديحت نو شو كلا لشيغي لا هادلاي ان سدو كلا خدركيو با ملينيا aan sidoo fanaani badan ba jirta oo muqdisho joogta kaliya ma joogan maxay tahay fanaanintan intan aanu aragnay fanaani badan ba joogta kullay wax sadan ka maalmood la inuu ma weeliyo oo aan taawanana way ino diyaarsayeen oo si astan TV no sheegan ba wa barnaamijyada yasan insha Allah waxaan isku day doonaa barnaamijkan sidoo kale hadii asxaabteedu ku heesho kullay waan hubaa inay ka heli doonto aan dad badan oo asxaabteedu ka midan way soo dareen barnaamijka waxa uu dhayn ka soo xadal xamsi adigoo kaliya ka maqan sida darteed baan maanta soo qaatay aan sida asxaabteeda la wadaag insha Allah hadii la ka digo oo nooyo muqalkan muqalka xiga anigu caafimaad qaba iyo idinku caafimaad qaba assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.